tare tu tat kai barka tuni dawai tare tu tat kai barka wahai dugad mani tare tu tat kai barka inai santod garka الله تعالى بركاته هبين وراسن ميلو با دونيده كي جوقتان مانتا وا بيشو وا سغال هبين جمعه سو غلي سو الا وا هبينه انو سويدان سويدارسنو برنامج كينا فلقينتا اما ان سل قيبسنا او برنامج كينو وا كدوين يا برنامج دينا هره ارمه سياسه لكن وا قيب لفتي السياسه دا كميد دنا وا حوكي ارمه برشده او وا اركينا او برنامج كينو و خدير ساريا وا دحداي ان دولته هدا عصب اي هدا تيميد ay la soo man baa baxay waxyaabo badan waxa nootiin magaalada muqdisho oo dad gaar ay sheeganayaan ay leeyihiin magaalada muqdisho sheegasho gaar ay tibid dad way sheegan karaan laakiin qaabka iyo habka loo maamusay ama loo sheegtay ayaa waxay tahay hab aan qaanuunka aan sharciga aan waafaqsanayn maxaa waxay ayadoo wax qeexi doona kuma sheegi kara haddana hadii la yiraa waa la sheeganaa yaa sheegan kara oo dhigi kara sheegashada yaase lagu haysta hadda yaase jeeb ku haysta ma qof magaalada muqdisho jeeb ku haystaa jirta waa su'aal badan oo meesha ku taxan waxaan rabaa marka caawa dadweynaha intaysa in la qaybsan bal waxaan rabnaa inaan aan fiirino bal shuruucda iyo qaabka wax lagu sheegan karo caawa markaan guri sheegto oo hantilaha gurigaanan ahay aan idhaahdo waa inaan la imaadaa sabarlooga guriga waa marka laygu haysto laakiin haddaan laygu haysan dee aniga qof markaas uguma haysato laakiin marka lagugu qabsado ama aad rabto inaad iibiso sabarloogii markaas qasab waxay tahay inaad jeebka kala soo baxdo su-aasha la rabaa waxay tahay marka caasimada dalka caasimada wadanka waa magaalada muqdisho waxyaabaha ay caasimada ku noqotana waxyaaba badan oo istraatiijiya oo loo xushay waxaa ka mid a dhulka ay ku taallo halkay dhulka kaga taallo halkay istraatiijiyahan halkay ku taallo xuduudka bay u dhowdahay ma ka fog tahay wadanka xaggee bay kaga taallaa waxyaaba badan ayaa la eegay cimilada dalka waxyaaba badan ayaa laysku firshay yaa laga heli karaa marka saas ayay caasimad ku noqotay oo ay ku noqotay caasimad dadka soomaalida oo dhan ay dhistaan soomaali qolo aanan caasimad aynan u dhisin ama guri ugu oolin ma jirto haddaba wax aan wada leenahay oo aan wada lahaanshiis wada leenahay muran kama taagan inaan wada leenahay oo caasimadii dalka soomaaliyeed ay tahay muran kama taagana okay laakiin waxaan arkeynaa maamulka caasimadda maamulku waa laba qaybood mar waxaa ahayd ninka madaxda u ah oo caasimada duq magaalo noqonaya ama gobernatoraha gobolka noqonaya marna waa golo deegaan hadda waxaan umaleynaa inaysa golo deegaan aysa lahayn saabo kastaa ku weydo golo deegaan ma taagana laakiin hadda waxay leedahay barasaab gobolka ayay leedahay barasaabkaasi waxaa soo inta badan soo magacaaba madaxweynaha madaxweynuhu cidda u arko ama cidda u arko oo isleeyahay shaqadaas way kasoo bixi kartaa ayuu u magacaabi doonaa ama u magacaabaa alaaba madaxweynayaasha dalka soo maray way magacaabi jireen barasaabyo laakiin wax ka hor maa jiray ma jirin wax ka hor maa jiray ma jirin hadda waxaa timid beelle taas ma garan karo madaxweynaha xaggiisa tayayare ka timid miyaa ma garan karo oo jileec lagu arka miyaa madaxweynaha ma iyaga ayaa baasaboorka cusub la soo baxay waa markii nugu horreysa beelo soo baxday tiraahdo gobolka baraadir annaga inaad nagala soo doorto waay feer gobolka banaadir waa caasimada dalka soomaaliyeed waa cid walba oo ay markii la gaaro heer doorasho la gaaro ciddii la rabaa loo dooran karaa laakiin magacaawgu qolo gaara uma sumadaysna qolo gaara haloo sumaday haddii la yirahdo waxaa laga yaabaa qabiilkaas gaarka haloo sumadaya la yirahdo in qofkii la rabay qualityga laga rabay in aan laga helin haa laga yaabaa madaxweynu door wuxuu leeyay marka ciddu dooro inuu soo magacaabo marka caawa waxaan rabaa
dad baa su-aal iska weydiinaya. hadda waxaa arkeena kelibyo dadka aan runtii aanan u diyaarsanayn fahamka wax lahaanshaha laftooda aan garan karin. shay markaa lahaansho sheeganayso waa inaad la timaadaa, ama magaalo markaa lahaansho sheeganayso, magaalo markaas lahaanshaheeda aada sheeganaysaa waa in lagaa helaa magaaladaas inaad adigu heli karto laba shay. adii lagaa heli karaa waa laba shay, markii lagaa heli karo ayaa waxaa tahay saddex baan dhahan haddii kale laba shay, laakiin waa labada shay oo ugu muhiimsan. waa midda kood waa in laga helo caasimadda, caasimaddu cid alle ciddii caasimadda ku heeraarsan oo heli karta calafka iyo calafka xoolaha iyo dadku waxay ku noolaadaan keeni karta. tusaale ahaan caawo magaalada yaa ku xeeraarsan, magaalada beledweyne heera dhinacyada yaa degan, waxaa degan gugandhabe iyo waxaa degan xawaadlaleleye, ayaga ayaa waxay soo gurayaan haddii beer ugu taallo iyo haddii ugu taallo goof, haddii ugu taallo maaratay ii sheeg maxaan ku yidhahda xoolihii cawskay cun lahaayeen, dhirta dabka lagu shidan lahaa, waxaasoo dhan waxaa keenaya beelihii ku hera beelihii deganaa magaalada haddana heera magaalada ku wareegsan, yacni goofta magaalada iskale. waa markood marka waxaa waa in calafkii magaalada iyo wixii magaalada dadku ugu baahnaay oo calafa inaad adigu keeni karto oo lagaa heli karo, beeshaas laga heli karo, waa beesha lahaanshaha sheegi karto, waa lahaanshaha markaa idhahdo. haddana marka labaad heli karta haddii dowladdu waxay u baahataa dhul, dhulkaasoo dadka loogu adeego. tusaale ahaan cisbitaal weyna loo baahan kara ama airboor weyn, dowladdu dhulkaas ay u baahan tahay, dhulka iyadu ma dhashay, dhulka waxay ka soo qaadataa beeraha darafyaha magaalada ka degan ee deegaanka magaalada iyagu sheegashadeeda iska leh ayaa wax laga weydiinaya. waxaa leeyahay war soo dhawaada reer hebel waxaan ka rabnaa goof intaas leeg, dhul intaas cabirkiisu yahay ayaanu ka rabnaa dhulkaas, amaan iib ama xataa maaratay maxaan ku yidhahdaa danguud midday doontaba haatee. dowladdu markaas dhulka waxay ka dhul waxay ka dooranaysaa beeshii markaas magaalada ku heeraarsan. waxaa laga rabaa marka qofka sheeganaysaa waxaa laga magaalada muuso in tusaale ahaan magaalada magaalada beledweyne ama magaalo kasta soomaaliya kasoo qabo, magaalo doonto kasoo qabo, dib u fiiri, waxaa laga yaabaa magaalada dadka ubucdeeda dhexdeeda degan oo guryaha badan ku leh, daaraha badan ku leh, inaysan goof ku lahayn ama calafka xoolaha iyo adeega caanihii iyo dadku waxaan calafkii dadku xoolaha la siinaya iyo dadku waxay cun lahaayeenba dad keenaa ma aha oo dad maaragtaa degan meesha ma aha. marka haddii daaro iyo deegaan wax laguma lahaabo, waxaa laga yaabaa hadda day aan tago Minnesota Maraykanka, magaalada Minnesota soomaaliya ku badan, soomaalidii magaaladii ku badan tahay, laakiin magaalada banaankeedii yaa degan oo caanihii iyo maaratay xoolihii yaa leh, beeraha meesha ku yar yaa iska leh, waxaa iska leh dadka deegaanka iska lahaa iska leh, cid kale ma sheegan karto. marka dadba waxay kuleeyihiin waxay sheeganayaan sheegashadu runtii magaaladu waa magaalo la wada leeyahay, cid walba oo soomaaliya ayaa sheegan karta, sababto cid walba oo soomaaliya waa calaamaddii matalaysay, waa astaan qaran, waa qabiil gaar inuu sheegtaana waa wax laga ceebsanayo. laakiin haddii la yidhaahdo deegaanka yaa usoo kala horeeyey, deegaanka waxaad soo kala horeeyey dadbase u degan yahay magaalada oo u degan yahay magaalada goofteed yaa degan, waa la dirsa waxaa leeyahay okay magaalada magaalada waa boosaaso oo boosaaso bo dhinaca baryaa ka degan reer makasaale calasalaan ba halkaa iyo goofta degan oo dhinaca kana yaa degan cusmaan maxamed xagga ka degan oo xagga yaa ka degan dishishna xagga ka degan waa jaa boosaaso waa la sheegay wixii deganaayo ku heraysa. marka yaa la wax laga weydiinaa, waxaa laga weydiinaa labaa beelahaas aanta ku sheegay oo yaa beledweyne degan, beledweyne waxaa degan xawaadla dhinac ka degan, dhinac yaa ka degan gaaljecel baa ka degan, dhinac kaa jajaale jidle reer shabeelle hay maxaa marka ku leeyin may magaalada waa degiin, laakiin haddana qeybo kamida beelahaas aan sheegay beelo kamida ayaa goofaf dhulka laga helaa oo dowladdu day u baahato maanta airboor weyna la yidhahda maarata waxaa laga hirgelinaa degmada Holbaag oo ka tirsan magaalada beledweyne oo airboor caalamiya laga hirgelina yaa wax laga weydiinaa oo aagaas degan qabiilka degan oo gooftaas degan oo buuraha degan ilaa buuraha degan ayaa wax laga weydiinaa oo leeya bal adinkaa goofka iska leh dhulka iska leh magaalada iska leh wax naga sii, dowladdu waxay u baahan tahay dhul intaas leeg airboor laga hirgeliyo ama laga hirgeliyo cisbitaal. haddii aan tago magaalada Kismaayo, magaalada Kismaayo waxaa degan dadka soomaalida dhan sidii Muqdisho kale waa magaalada soo labaysa oo dadka soomaalida dhan inta badan laga heli karo, Kismaayo kale laakiin magaalada gudaheeda waxaa degan soomaalida dhan laga heli karaa, laakiin magaalada yaa ku heeraarsan, yaa ku heeraarsan waxaa ku heeraarsan Shiiqaal iyo Gaaljecel iyo dadkaas waxa laga weydiinaa. marka deegaanka dadka magaalada iskale qofta sheeganaysa waa in labaa laga helaa bis labaa muhiim ah, midda saddexaad waa iska normal, waa in deegaan ahaan ay tahay qofta degantaa la yidhaha, laakiin saddex laba ayaa muhiima, waa inay calafka xoolaha iyo dadku wax baahida dadka caanaha iyo wixii la halmaalo oo magaalada looga baahan yahay dadka keenaya labo bixin kara dhul haddii loo baahdo. hadda tusaalan ku sheega
أو وحن شيء وحن شيء وح ما قبيلة يقفن كنا عينا يقفن كفوجنا ما وحن شيء وح أنا قد أنا إس دبليو تي وح صح أو الله كعبسي أنا مارت الله كعبسي أنا بينك شيء سببته أنت بدن هل هستي نوعيتها تعرضوا وتنطوا شكتوا تعرضوا بير مشكتوا أنا إذا يسوي حس أين مشيكر أنا أقولي بعدين قبيلة ضلك الصومالي جبل الصومالي كمذا أنا تيجي ماله جبل قصة الصومالي وتيجي صومالي مارك سيل لود دقيه دقيه لود دقيه يسيل لود دقيه هذا نوقنا تصارعان وحن قد بينا مقالة جوهر وكرة جوهر حلوك الدقي راح سني وراح خصوب يأكل الدقي مركز قال يقول نعم واحد دقن قال جاء دين عكلي الدقن دين عكل واحد دقن شيد له رشبة الدقن دين عكلي الدقن أبقى له الدقن أوكي يا الدقن هذا يا كوهر رص أي يا كوهر رص الحلو ويدر دين عه الدين لو ودينا أبقى له الدقن هاي أما أبقى له الدقن يأكلين قال ما حوكر وحي قال ما حو الدقن أي هالكس حلو ويدينا أقول له الدين لو قبها دول دو ويدينا سام مركب دول دو dad ba marka waxa laga yaaba marka inay isku qaldaan inay isku qaldaan deegaanka dadka degan oo laga heli karo waa qof walba caasimada cid kale xigta maray magaalada Soomaalida horta la kale xigaa ma jirtaa laakiin haddana waxa jirta dad waad la yiraahdo waad ka asalooti loogu yimaash hadda tusaalahan waxa jirta beesh rar xamar oo kale oo muqdisho degan muqdisho deganta laakiin aan ma keenan wamay ma waxay keenan dhul ma waxay keenan qoryo موحي كيانان ادي قوف لو باض دول لو باض ما دول بيحي كران مايا دول عيمين ايد قيمة مركا وحي اللي ميدين وحا عاوة لقياب اني لبكونو قرو كليين لكن عاوة حا لقياب اني كو قريب بديين قبيلة كلو حد السودي وحا لقياب باشا در او كري اني كبادن لادا اما باش شيقالت اي كبادن لادا اما باش دودو كبادن لادا مركا لكن هدانو حا واي واسو والسوكنو لو داد كسو ري مقالة اي كميديين هدانا لكن سرودي لهاشاها وحباي قبية كعا لكن هذا لا محق لي كرم ما دام الديجان كلاهم إنه قط عزياء وإلين عز هاني ولين لكن هدي وح اللي جوه دينا مقدسه اللي هي مقدسه يا إسكاله باهلا عن قمنا كامل كر أو حكومة ده هدي أباه تقول أباه تبعين كر أو هدي حكومة ده أباه مارت إيش يا محق ورشد عاو اللي يلا ورشد عانها اللي هرجلنا عانها ينو كيني وهالوجيا لا بب يلا أم بكيني كرت وبش اللي راح رمتان إيه بش اللي راح المرصدة اتكلوا كيني كرت ماله لا بس بيلوت أم بروحي كلين قاف قلنا بحكر ودك والله ما قبيل أكو هراسا وحكى له وحصوا معليه أكل أسمين هذا تصالحان بيش أبقى أنقلا ده بقى وحين تبغى أفك برتا أبقى أي حمر إسخلة وهم أبقى وليه غفر بصوا معليه لكن سو ليه وليه لكن أبقى وبدين إله بدي ده هذا بضمة هيا شو ولك وسوق ولا كليه عو حسن شي محمد حكسو جدا قال لي رعيلير وهو عسله وهو حمر أجرة نقول جانا لح بقوله كيلومتر أي أجرة لح بقوله كيلومتر نيكا وعسله لح بقوله كيلومتر أجرة مجال هذا مقدسه ما هو بحرام يوكينا مقافه كليه قافم بحين كرا عنا يروحون سمكين كرا محوس يود وين جاي ويلك قال كعيش جوا أم ويلك جوا مارتا لوس مرحب يأسق وأسمين مجال هذا مقدسه هدي حق هدي لا فرشة هدي لا عرس هدي لا فرشة sabto adigu wax aad u jirtaa 600 km aniga 500 km waxa ba laga yaabaa wiirki jooga caawa mataban waa kasoo keysa 300 iyo xogaa km waa ayay u jirtaa magaalada Buuse waa nin ciira ninka waa islaan wuxuu u jiraa 500 km 600 km u jiraa magaalada Buuse kaba soo tag ninka Jowhar degan waxa degan Jowhar salaar harta abgal ba degan ama galmaa xaba degan qayb kamid ka soo qaba harta abgal degan waa beel kamid beelaha waaweyn oo abgal u qaybsan نكهرت أب قال وحدقها جوهر ومقالة ديسا أوكي لكن حمر ديجان كتذكر سوء دقيهن ودقيه لكن أسوء حولنا مكان قرينا مكان بحولنا مكان قافنا ما بيحكر أصلا ما ذكر اللي ميدا ويك بوساس الجوجي أسوء لبعض ذب وحي أودي كرام ملاها صابت أنيك قاب بوساس الجوجا أو مجرتين كأمنيك أبر قيرتا قال كعيد جوجا أود وما لقينه قاف كبحي مقالة مقدس أو لين قاف كمالها حولي سنة مدى قانو عانا إيو هيلب إيو بدر إيو بيرنا منه كمالا مركا معارنا إنا أغلقو بشقيه أو لفاهمو إن مغالد مغدس داد كبن إيه وذا كان كوضا لحيسو لكن دانا داد قار إيو كسو كالهروين وحا جرتا مركا وحا ماانتا عاو دود أو أرنتان عاو إنا كهالك كياني سابتا كيانتا وحايتا مغالد هان مغالد سومالي ولان تهوا ديگان كسومالي قري آن قبير سومالي ان قري كلا هيمالا haddana hadii loo dhiso nidaam deegan oo maamul loo sameeyo oo dadku doorasho u yimaado waxa imaaneysa markaas in la yiraahdo hebel doorasho ku yimid hebelna saas way laakiin la dhima heer hebel hala doorto waxa imaaneysa ya ka bixi kara hawshan ya noqon kara wal doorasho markaas tibid waa nidaam kare magacaawguna madaxweynuhu wuxuu markii inay jirintaas lama bahayn hadde
magacaabu madaxweynuhu wuxuu magacaabi karaa ciduu doono. ani markaa su-aashaan isweydiiye waxay tahay war xasan sheekh maxaa kheyradan soo yeersiyey xaq buu leh ciduu rabo magacaabi karaa? caawa wuxuu magacaabi karaa beesha jarweyne, caawa wuxuu magacaabi karaa ciddii uu isiraado waa u aragtaa hawshan gobolka banaadir way ka soo bixi kartaa ama waa ku aamini kartaa ayuu u dhiibi karaa. laakiin in laga soo qeeliyo ma aha oo la yidhaahdo maarata waxaan gabay gasha ma dhacayso. hadday taasi timaado oo xasan sheekh maxamuud u dinaxjaxo horta nidaamka dowligaahi waxaa lagu hantaa waxay tahay madaxweyne xasan sheekh maxamuud nidaamka dowligaahi ma dhacsaneenba waan run, sababtoo ah waxays u dhacsaneen dowlad weligiis nin u shaqeeya maaha. xil wuxuu ka bilaabay dowlad madaxweyne ilaahan ku dhaarshay nin aan soo marin shaqaale dowladeed folibaaga aana siixin nidaam dowli aan u dhisanayn madaxweyne ka bilaabay miyuusan la dhicin? ilaahow labaatan sano xataa madaxweyne u ahaada nidaamka dowliga ahayd buu halmar wuxuu ka bilaabay halkii ugu sarreysa fiiri. marka waxaa waaye qaladaadka aan weligiis aan la sixi karin. xasan sheekh qofta saasu kalaana weligaa waxma sheegi kartid, hataa haddaa u sheegto weligaa ku fahmi maayo, sababtoo wuxuuba fahamsan yahayba wuxuuba ka cararaaba dadka aqoonta leh. hadda waxaad u fiirisaa xilalka uu magacaabo inta badan waa dad asaga isku jeel yihiin, isku dhow yihiin, isku fikir yihiin, laakiin uma magacaabo qofkan xirfadleh xirfaddeed ma tahay. hadda fiiri, waxaan sugeynaa xilka ugu dambeeya oo ugu muhiimsan waa xilka taliyaha ciidanka booliska soomaaliyeed. fiiri, wuxuu u dhiibi doonaa nin uu asaga u aaminsan yahay, laakiin ka fiiri maayo ninkan ma akademiya, ninkan ma nin akademiya boolis ka soo baxay miya, ninkan ma nin wax soo bartayba, nin khibrad shaqal leh oo booliisnimo wax ka yaqaana ma yahay, nin sarkaal oo dowladdii maxamed saadur usoo shaqeeya ma yahay, nin khibrad laga faa'iidi kara ma yahay? ma fiirinayo, laakiin wuxuu fiirinaa yaad isfahmi kartaan, yaad isfahmi kartaanoo isku kolleega tiin, isu koox a tiinoo danahaad ay ka dhabxi karaan. waxaad moodaa dadka ehelku hadda aniga waxyaabaha la yaab kale waxaa ilaha horta aniga maba diidanaba, laakiin macnaha waxaa ninkan leh guddoomaha gobolka inaa dadka qaarkood inaan duraya laga yaaba ay ii fahmaan. guddoomiye gobol uu noqday xoogaha wuxuu shaqada ka fahmay, okay, haddana waa ku soo celshay maba diidanaynba, wuxuu ka fiican yahay ninaan xilkaas soo qaban. laakiin waxaa la heli karaa guddoomiye gobol oo magaalada muqdisho waaxaha gobolka banaadir ama agaasimo gobolka banaadir kasoo ahaa khibrad shaqalahaa dowladdii maxamed saa barre qabiir shaqa ah oo la heli kara oo laga yaabaa inuu beesha hadda uu kasoo doorto ka imaan karo. laakiin marba waxay u baahan tahay daraasaad iyo baaris iyo hubint iyo banti. marka waxaanu iska barnay inaan wax walba aan inda la-aan madaxweynuhu uu iska sameeyo ka fiiris la-aanta. mararka qaarkood waxaan la yaab ugu dishaa hadda tusaalaha madaxweynuhu inta uu raadinayay guddoomiyaha gobolka banaadir haddiiba madaaraba uu ogyahay inuu keenayo, muxuu intaas noogu hayay? muxuu intaas noogu hayay? intaas maarata u sugay ilaan awooddeedu leh inuu horka magacaabe ilaan ra-iisul wasaare markuu magacaabo hataa ka horu magacaabi karay inuu guddoomiyaha gobolka u magacaabo madaale. marka madaaraba hadduu noo soo wado muxuu intaas maaragtay hawsha u ragaadinaya u daalnaya ilaa nin la bedelayo xilka in laga qaada og shaqo kuma qabanin magaaladiina saas wax lowdee. marka caawa horta halkaas aan uga baxayna waa hordhaca sheekadeena. waxaa laga yaabaa inaan aniga waxaan ka hadlayo ay ku qancin, waxaa laga yaabaa inaysan ku dhadhamin, waxaa laga yaba lakin aniga waxa igu maanay runta igu maanay beenna taariikhda ay qoraysa heestan aan inta badan aan soo qaadan taariikhu dadkii bartaa aniga waxaan sheegaya wax taariikha waay, waxaan sheegaya wax beenka sheegi maayo, waa taariikh, waxaan sheegaya wax oo xaqiiqa wa magaalada muqdishona waa wada leenahay, waa magaalo soomaaliyeed dadka soomaali dhan ay ka dhacaysa, nin walba xuduntiisa ku aasan laga heli maayo magaalo magaalada soomaaliyeed oo kalaa soomaali laga ma helay nin gaar u sheegi karaana malaha. maamulkeeduna inta dowladda dhexe gacanta ku hayso ciddii warabta ayaa maamul samayn karta, laakiin markii doorasho timaado ciddii la doortay ma qaybgala hore carabe insha allah u yeerina qaybgala hore insha allah kadka ku xirayna barnaamijkeena insha allah. halow, asalaamu calaykum. calaykum. halow. calaykum salaam. magacaada saaxib yaalkii aad joogto? magacaygu waa xasan iyo muqdisho joogo. xasan, codkaadu waa hooseeya saaxib, codkaadu wuu hooseeya, haddaad samicadda noo dhawey karto. barnaamijka hadda mii maqashaa? haa, xasan waa ku maqla xoogaa, waan u gaabin codkaada, horu soco malaaka. okay, waxaa fiicneed wariyaha qaaliga inaad ka hadasho barnaamijka khawaariijta al-shabaab dalka looga horeynayo. wakaasina insha allah waa ka hadle khawaariijta waa ka hadleyna mir gaara usoo qaadan doonaa, laakiin waxaana dhibtay magaalada muqdisho in beel gaara tiraahdo annaga iskale annaga haddana waa in noola magacaaba waxyaaba saasood moodnaba in laga guddo dib in loogu noqda soo wax laga fiicaya maa beeshaasi yo qadkaadi kugu xuniyo qadkaad maqalkaadu malita qadkaaduna waa kugu xunya saaxib aadan ugu xumaay
maqalkaadan waa liita, codkaadan waa gaaban yahay. Shacabka Soomaaliyeed anagu hadaana S W T V inta badan barnaamijka waxaa qaatay bulshada Soomaaliyeed inta badan falaqeynteena hordhaca caa waxoogaa ku dheeraaday 20 daqiiqo qaatay naga raali noqday 100%. Laakiin muhiimadeenu waxay tahay anagu aan ka duuleyna waxay tahay nidaamka dawliga ah in inta la hareer maro la qabiil uu yiraahdo anaga askari birina waxay imaaneysaa wasaaradda bilaaya haddii anaga noola magacaabin waxa waaye xog gashi gashi gaway gashi male taasaan ka carareyna. Halo, salaamu calaykum brother. Hello. Ha, magacaad halkaa joogta brother? Brother waa Xasan Maxamed saaxiibkaadi garowe. Xasan, barnaamij kula socotaa? Xasan, horow gal marka barnaamij. Reer garowe waa tahay, waxaan rabaa intaan barnaamijka bilaabin aan kula kaftan horta. Reer garowe, dadna waa dad deegaana, dadna waa dad ii sheeg maxaan ku yiraa magaalada soo degay, dadna waa dad deegaana magaalada miyigeeda hadii la tago xoolaha iyo beeraha iyo goofta dhul haddii loo baahday beesha loogu tagaawa sax. Marka haddii reer garow dadkii sidaa ahaa yiraahdeen magaalada annaga iskale wax qurxoon ma tahay? Ha, wax qurxoon ma tahay haddii ya oo tiraad maamulka annaga mooyaan cid kale wax maamul mayso ma laga qurxiyo mise wax qurxo wax see kula tahay mase noo sheegi kartaa cidda bal magaalada dadka sabaha bartaane bal garow 4 dhinac waxaa reer ka deganoo asal ahaan loo yaqaano oo loogu yimid meesha. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Saaxiibow, horta garowe iyo barnaamijka hadda aad ka hadlaysay oo Muqdisho horta habeen iyo maalin bay kala yihiin ma garad? Way waa la ogyahay lafteedu caasimad goboleed waaye iyo lafteedu waa soo qaadanayna waa dad baa baranaya waxbarashaan ka wadnaa waxaanu ka wadnaa wadaniyad inaan dalku dadku wada leeyahay haddana dadku qolba ilaahay meel ku abuura oo aan laysku caynin layskuna ceebanin in la kala sheegtaana ay wax wanaagsan aysan ahayn. Iska baasha niyow garowe milkiilaha garowe haskaa qowmiyad qabiil la yiraahdo Ciise Mahmuud oo dad aad iyo aad u fiicanaa. Aniga reer garow miihi garow waan ka shaqeeyaa, waa shaqadaydii alxamdulilah. Muddo 20 sano ka badan baan joogaa, laakiin deegaanka waxa iska leh Ciise Mahmuud waa iska leh. Waxa dadku ku nool marka 4 milyan yihiin, 1 milyan ibar oo dadka deegaanka, laakiin 2 milyan ibar dad ah iyo ka badan oo dulsaara bad ku nool dad dhulka hadlaa in arki mayso dhul marka loo baahdana dee qofka deegaanka loo tagaa dhulka si sharaf leh loo kala iibsadaa. Lahaanshe anaale tan ha mar taalo garowe ma taalo. Okay, marka Muqdisho gudu marka adigoo maasa garowe iyo Muqdisho gudu marka okay, Muqdisho horta xaaladeeda Muqdisho yaa leh erega ah haddii aan kuu qeexo aniga nin reer Beledweyne aan ahay, Beledweyne ku dhashay, ku barbaaray, waxa ku soo bartay Muqdisho waxa iska leh horta asal Soomaali Maxamed baa iska leh qabiil sheegan kara iyo qabiil maanta dhihi kara anaa leh oo shaf ku garaaci kara ma lahan. Ani adeerkay wuxuu ka tirsanaa duuliyaashii dowladdii Maxamed Siyaad Barre qoladii milatariga oo diyaaradaha duulista ahaayeen baa ka tirsanaa. Adeer Cusmaan wuxuu igu oran jiray iyadoo Muqdisho qarax iyo masiibo aan ka bilaabo wuxuu oran jiray ilaahay hanaga haayo oran jiray waa 2003 ilaahay hanaga haayo oran jiray masiibada xamar ka soo socota ma garad? Masiibadii hadda way taagan tahay, waxay ku taagan tahay qarnigii 2020-aad ee qarn ee 2020-aadkii iyadoo lagu jiro in leeyahay inagu reer hebel ah baaha mar hukunkeeda le iyo inaga reer hebel abaa hukunkii dowladda le iyo unagoo reer hebel ah reer Muqdisho le arrintaas Muqdisho taala wax maanta ha mar qabto ama waxay u qalanta maaha magaalada saa la yiraahdo yani waxa u qalanta maahan waayo adduunweynaha waxa lagaa fiirsanayaa waa xamar. Magaalooyinka kale taqaana maaba lahan magaalooyinka kale waa iska sheegi kartaa aniga garowa sheegi karaa, Hargeysa sheegi karaa, Boosaasan sheegi karaa, Buura ma sheegan karaa, aydan magaalo kastan sheegan karaa, laakiin adduunweynaha kaamirada Google waxay ku foorartaa waa xamar. Muqdisho Soomaaliya dagasho Muqdisho ku soo baxay Muqdisho oo aad aragtay qaraxa iyo qahooti iyo dhibaato iyo balbareeni xaaladda laga sheekeyn karin ay taalo ee Google ku qabanayaan oo sibtanka Google ku hareynaa ma garatay? Laakiin magaalooyinka kale nabadda ah nolosha taalo Google ku qabo maayo sibtan Google kuguma jirto, garowe kuma jirto, Hargeysa kuma jirto, Burco kuma jirto, magaalooyinka kale kuma jirto. Marka reer xamar ammaankan iyaga iska burburiyay ammaan la'aan iyaga isdhigay
lahaanshihii waxa waddankaas macnaha magaaladaas waxay faa'iido lahayn iyagaa gacantooda isku seejiyey dowladnimadii iyo qarannimadii Soomaalina iyagaa la degay arrinta halkan ka gudbinaya markan waxay tahay xamar yaa leh xamar Soomaali Maxamed Baal leh inta wasaaradda maaliyadda ku taalo inta madaxtooyada ku taalo inta gaashaandhigga ku yaalo inta warshadihii dowladda ku yaalaan inta laami dowladda Soomaali dhistay magaca ummadda Soomaaliyeed lagu dhisay ku taalo waxaas kale ummadda Soomaaliyeed far Istanbul beledweyne hadday waxa tusaale soo qaadatay Johar waa ku dhigaysanay far Istanbul beledweyne beledweynuhu waxa sheegan kara waa jajaale waxa sheegan kara waa gaal jacayl waxa sheegan kara waa balaade waxa sheegan kara waa heer hoosan waxa sheegan kara waa xawaadle oo isku dhin halkan waxa rabaa hadii jaan sareysiisina waxa bogaadeen iyo hambalyo iyo gobolnimo u jeedinaya ragga macaawisleyda ah oo reer Hiiraan iyo reer Haaji Saleemaan oo galgaduud dagaalka ku wada Allaah xabinta ma ka dhiganana insha Allah barnaamijkaas la dagaalanka shabaab xabinta ma ka dhiganana ilaa idinkiis oo kugu xasuuba insha Allah karaam insha Allah guuleysa saaxib haa guuleysa ma sha Allah Allaah xisa in haddii aan SWTV waxa aan nagu aqoonina inaan qabiil sheegno laakiin macnaheedu ma aha inaan u qabiil dhan aanu qabiilna jeelay waxaan ka leen waa taariikh hello salaam aleikum aleikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh jeelala jeelala ahmed waa ku salaamay waa norway allah isak wa abdul aziz soo dhaw mudane allah isak SWTV soo dhaw saaxib doktor waa dhawaay alxamdulillah barnaamij fiican baa soo dhigtay waxa weeye horta caawa inaa ku dhisid weeye engineer waxa weeye nus saacad ayaa qaatay faalan dheer baad dhashay markaa caawa aniga la tagtay 20 daqiiqo la tagtay 20 daqiiqo la laakiin 20 aan qaatay laakiin gaalayn kas in ka seenaa insha Allah oo ku diraa lagna la isaas taas baa ka rabaa rag oo la rag baa leef feerana ka tagsan feerana farana ka xisaabsan ma garat saxwa marka halka halka saxwa lagu xisaabtamay walaal barnaamijka barnaamij fiican weeye waa mid loo baahan yahay waa in dadku wax garadka iyo aqoonyahanadu iyo dhalinyarada iyo siday tahay ayadoo cadiifad qabiil ku saleysnay in xaqiiqda loo wada waramo waa fiican tahay waxa weeye arrintan xabaliyaale iyo hadiyaa isku haysta horta waxa weeye taas weeye faaladu waxa weeye xamar horta waa caasimadii Soomaaliya waa magaaladii Muqdisho waa ummad shanta Soomaaliya ninkaan fii jooga ninkaan baalkii jooga kilinka sanaad oo hadda loo bixiyay DDS waxaan kaasa Jabuuti kan jooga shanta Soomaaliya xidigtaas shanta geesle ayay ka dhaxaysaa caasimadu laakiin dad baa degan marka waxa weeye caasimadii dalka weeye laakiin dad baa degan marka arinta waxaan u galeynaa oo fiir fiican baan u maleynaa meel laakiin abdi inaad ifahamtaan jacayl waxaan anay ka dabaqayna waxay tahay beel Soomaali beelaha kamida oo ma loo diidanayn inay yiraahdaan maamulka isxijiyaan ayadoo ay tahay yaa ku habboon caawa hadda abdi casis caawa aad guri dhisanayso waxaad leedahay injineerka ugu fiican yaa waay oo dhismaha ku wanaagsan dhihi maysid injineer ehelka ama injineer tolka unbaa wax dhisi kara ma dhihiis laakiin waxaad leedahay yaa ugu fiican haddii caruurtaadu xanuunsato yaa dhaqtar ugu wanaagsan baad leedahay ee oran maysid dhaqtar reerkayaga haloo geeyo marka annaga waxaan ka hadleyna waxay tahay xasan shii maxamuud waa madaxweyne ummadda Soomaaliya waa iyadaana cid walba la magacaabay in maanta magacaawi uu magacaabay beel Soomaaliyeed ay ka hortimaado ma tahay wax laga xishoodo oo ceeb ah ma tahay taan ka hadleyna taas walaalow hooto waxa weeye xaqiiqda la isku sheegayo wax laga xishoodo waa tahay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed waxa weeye asagaa madaxweynuhu waxaan isku keenay xaqiiqda waxa la rabaa inaan laga waxay dadkan xaq bay u leeyihiin haddaan ogahay anigu in baarti qeyro meeshan laga asmacayo wax la siinayo halkaygan baa ka qeyli lahaa oo la jifadeeda hal la siiyo marka waxa la rabaa xasan waxaan asagu isku keenin waxa uuse isku keenin kuma dhicin xasan waxa weeye fidnada oo dhan asagaa ka dambeeya galmaac iyo cawrala geedi iyo sabata guuleed iyo weli sheekadu waa say u bilaabatay taybay noqonaysaa wadadkan waxba la siinaya walaal ku qabsay ku qadimaysid weeye wax weeye asaga waxa la rabay wixii 24 saac markuu madaxweynaha ahaa waxa uu gudoomiyaha magacaabo walaalkiis ku magacaabo ninkeedo yacni maalinta Soomaaliyeed ku magacaabo ayaa la rabay qofkan uu yacni hadda soo magacaabo madaala inuu ku magacaabo la rabay laakiin waxa weeye
عبد عسيس كعيل ماشي عبد عسيس وكاب كعيل ماشي ما تري إنه ما عابه مركب إنه ما عاب ماشي جمريس إنه مركب مركب ما عابه هذا تمن بري عضو ما عابي لها وبدلي لها أفر بالعض بمرية مركب إنه تشوفه كوك عضو وما كيل هاد جورو يا أنت عس قلص هيد وقلا سوق قلي وأنا سيس سعنا يسا كيد جمل لقى قاضو يكيد سلك لقى قاضو بو قاسا سعنا يا صف إنه كمره أو سيفته ولا رأسي عفرتني سدسا إنه دجنوي كي يقبر كي يبليس كي يملتري كي يس ولا غرب أو كبت العك أو طور عفر يا ربع تسع إنه قيردو يعرفته ويو عدي كلاس دجمل عندك ودجلي كيف بدله وقيلة يريسا يخشد بكل بدله قيلة يريسا حمولي له كيف بدله قيلة قيلة يريسا سلك بدله قيلة يريسا وحن كل سنة أنتوا ضيء وصمالي ومباهنا وحن وفي لقلك شتري حمر متجو ودك سوء حكم تشري ولا يقانا وعس حسن أبشر بس سوء حكم تشري نسأل على كلا سوء حكم تشري له قول ما لقلت لقلت فتشري مرك حسن ويح يكون عبا أصقع كامي ويا هاي شوف هذا غير يسوي مرات الشذو وحوي غرضة لما كل واحد بودن يعني كسر قلي ميان مركا كنا شو هالكسر قلي ميان وحوي دتك قاف كله بحمر سكله إلا عض ويمان يو دتك قاف كنا وحوي ماشان ومرصدة يو أبجل أبجل وليبا وحوي واحد بودن وليبا وقل مح يو براساس وما كلا قان غرض غير يسوي ون وبودن وي مركا بده وايها بو عبد العزيز والله ودك انا قاس كلا هدي مدحويني مر بلو قبسنايو سيدا دلكان هورمر وغاري كرا خيل كاستو لا مقعاو هدي تاني بلاابتي عا وخان اركينا شرر بدن او سوده محتودا لا وعي لاغ ان ما تشل لو جيان مقليني ارمها سو كلا ولالو حقي لو سعه كرا دولنو مي دوودن سلاد مرك وار دولت تترابا سومالي مجيران حسن وحا ويه وخي شان دتكي سان اسكو دوبفيتو دولت وخ ربان مجيرو وحا ويه حسن اسا وخان اسكو كيناي أذن مرها ضد كمرك أركان بفكروا تلحسي هاي وسيفت سوحجيني لأن يعني مركي الكتاب اللي كيني قفل جرس تشرى متجو مركي تفسن اللي كيني قفل جرس تشرى متجو مركي يريس والله ونعيش اللي قفل جرس تشرى متجو حسن وح أنا سجع كاني وعلى ربي وضياشة تجي دفاع أي أو سجع مركو على ريم يشيل ورتشي أو دوا الله جلني في مصص وديعة iyoni kilo rechire muxuu aha ki kala korne ka hada xildhibaanka laga dhigay muxuu aha magciisi oo hada meesha ku haysto galmaha muxuu aha waa xildhibaanki waa waa xildhibaanada kamid waa ayda lafteed waxay noqonaysa abaabul dagaal xataa xil qoftaas oo kale xildhibaan soo noqon kara asigoo beel abaabule ma ala xumada kamid tahay oo dowladnimada xataa aan marta macnaha quruxdeeda iyo qiimeeda beenay dad ka inuu dadkaas la tashado ogeysiisiya la rabay oo raadaha marra rabay inuu ku dhawaaqo marka waxa leeyahay nimanka leeyahay xasan wali waa jilisan tahay nimanka seefta kala dul dhac nimanka galmaacna waxa leeyahay walxamar waxa ku dhintay 100 kilo wiil baa ku